السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال ميل كاستاه او اد دوني ذا كجوبتان بل كسر واد عياره ايو وربعنا ذي يقودن بي مانينكا كمال داريغا محل غير عيارتي حالي مانشستا يونايتا ايكو صلاباتي ودد قلاه ليفا بولن اي كان عضي ايو وليبا كلوب او رنتي اد ايا دوني ايو جابسان بانو ايقيد دونا حالة دا كوحدة جلسي اسبوع يقودن بي كاليبسو عيارتوغا اي عيارتوغا يلو وريغا يان ايو وحان ايقيد دونا اخبارات بانو كسابسان وربعنا ذا مانتا وقشيدان كمال داريغا يلغا حضل هايو قود حانكو بدا عاكتا صاحب بيال إذا كنا نوع من مدى السكرة كنا صار كوجن القصور الكروجري شيرت إيو لايك تنسكت لنا سعد كل عيار وجعل بالبرنامج كنا جارع أسكن لكم بنا برنامج كنا كيف خادنا يو أردت وقدن كتركي كدوني نوح كبرتان لينك كوس بالريحو هل كيس كدي وانجليسي هذا عالم كهر مري أضح ذوق برتو أرحلا يا حلي ولا واكا حلي ولا يا بيو رير مانشستر أيا كم مدح تكسد ليفربول مانشستر تي حلي الأركي عم مديد أنو جارك كويس وعي ولا واحد دلها معارضة مانشستر وصل لابتي inkastoo banoonigu marmarka Manchester bari ugu dambeeyay noqotay maalin basi moqtay marna way badiyaan marna way kufaan marna way badiyaan marna way kufaan laakiin xaal Manchester tii la arkay xitaa Cristiano Ronaldo laan way ciyaari karaan odagii bariyahan keedka caadi ah looga dhigay micna barkii markii hore waraa uu ku ciyaaray hadda odagu wixii dhanba caadi caadi bay la noqonayaano waa ninkii la keenay daqadaha 80 iyo laxda kan balowga ah ee dhamaadka ciyaarta ara dunya maqaarkuna calab ugu wayan Master Ronaldo ayaa sida yaac la yeelaya laakiin Manchester runtii ku xumaadan bay ahayd Liverpool xali waa la siibay waa lagu buray war aan waatan ku dhahay fuligu mar buu kaca cid iska kor saarnaanayna ma jirto armay badi karaan waana ka Manchester guuleysteen Liverpool waxay ku jirtaa aan u yaababka yara ya oo Manchester ibraah iska saarnaayay laakiin xal walu buray war adduunka cid iska saarnaanayo ma jirto weeba hadda Klopp wuxuu ku bilowday waqtigiisa ugu xumaa kooxda Liverpool odagii waa yaaban yahay Kloppka waxan kan jarbu waxan ka baqayaa inuu la suuxo naxdi sanadka kan mugta markii gool lagu leeyahay iyo meen ka dhan xal mar buu garsoor ku qabsanayay shan daqiiqo dari kartaa jawaan daqmaal ugu dar la Klopp ya odagii markaa waa qarqaraya asagu wanin qoday lafiis way isdeedeeyay moogtahay uu garoonka ku qandhoonaya sidaan u hadda keenay wali baryaan aan la qabsan lahayn shalibaab ya wali dhaxanti maashtan baankii turkigu markaan joogay yani xilliyadu kulalka bay yani xilli kulal bay u muuqatay oo caadi bay ahayd laakiin halkan habeenkii bustayaala iyo jaakadyaalba gashanaysa wali waa keenay lacay qabowgay ka jira halka garuti ya afrika ajab oo saan u shaqulaynaysa oo qabowgeeda wadata armeeshana way iska shaqulaynayaan sababtoo ma taqaan yani meelaha ba qabowga iyo barafa dhacay ka balow kanyana waa sida kaaw kale odagu marka ud kolob aha ugu dhaxmoonaya garoonkaabu inuu ku dhaxdhacaan ka baqay sisan kaano laba jeer ayuu bareejo ku furtay sisan kan hal jeer gool dar ayuu qaatay inuu saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay midna aanu badin kolob waa siiskiisa ugu xumaa wayiisa Liverpool mid kale ilaa hadda waxa jira oo kolob kuxdiisa ka mid tahay Liverpool kooxaha aan wali badin saddexdii ciyaar ugu horeeyay Premier League xilli ciyaareedka kan Liverpool Everton Wolves Leicester City iyo West Ham wali waa kooxaha aanu badin marka Liverpool sanadka waa loo yaaba mid kale fandaj xaaladii ku dhacday waa laga yaabay arrin arma muxuu yahay jadon sanjani wax kale ah inta James uu wareystay Milner ayaa fandaj lagu eedeeyay inaan ninka soo raacin meesha fandaj buugta waa nin fulaya ka cabsooda moogta in loo gambiyo wuxuu ka baqa madqana fandaj waa loo gambiyo marada ka dhacday wuxuu rikoor ahaan u raadiyay madqana fandaj ma la maro intaas uu wax ka raadiyay rikoor waa kooxdi difaaci way isagana lagu eedeeyay xalay inuu kubada ka hortagi waayay ninka la yiraahdo Jadon Sancho isagii Gomez ceyb kale ayaa ku dhacdayo labada nin islaama ciyaaran inta badan midkan waxa la ciyaaray Matip kan la yiraahdo ayaa fandaj la ciyaaray laakiin Gomez xalay isla ciyaarino haddana Manchester xalay bayn Liverpool waa laga badiyo laba gool iyo gool baa lagu badiyay kulankan kulankii hore labadan isla ciyaareen 7 iyo 2 ayaa lagu garaacay Liverpool oo Aston Villa ku garaacday marka runtii habeen xun bay u heedo waliba Man United ayaa noqotay kooxdi ugu horeysay ee Liverpool garaacda ku garaacda Premier League sanadka 2022 waa la karway cidan waxaan la soo afjaray 12 ciyaarood oo nimankanu ay unbeaten ahaayeen xalay waxa loo bogey difaaca ay wada ciyaariyeen Varane iyo ninka la yiraahdo Kawanle moogtahay ninka la yiraahdo Martinez waa sidii Kawan waxa loogu yiraa Kawanle loogu yiraayo waa ninka lugta u dhigaya dadka ee haraantida la ciyaaraya labadoodu xalay aad buu banig fiicnaa ugu dambeeyay waxa la isleeyahay Manchester difaacoodii ugu fiicnaa ee laba iska garab ciyaara bay xal heleen ugu dambeeyay Maguire waxa leeyahay waa u dhamaatay baa leeyahay runtii labadan waxay u muuqanayaan inay isla ciyaari karaan oo ay isfahmayaan marka waxa leeyahay Maguire macsalaamo mid kale Alessandro Martinez xali wuxuu balogareeyay saddex shuud ayuu ka balogareeyay Liverpool oo goolka u socday taasoo ka badan cid kasta Varane xali aad buu isna u wacdareeyo labadoodu marka waxa leeyahay partnershipka difaaca dhexe Manchester iyaga ha loo dhaafo way saameen mid kale waxaan aad ugu yaabo banigis ma taqaana
oo loo aad loo wada amaanay Malaysia waa nin qatar badan ninkii waa ninka laba karo sameeyay waa ninka baaska ugu baas 14 baas dhameystiray waa ninka fartigu jeer taabta kubada waa ninka shan jilaafo sameeyay wayaan maya ninkaas imaamadiisu lama haysa karo Malaysia xalay xataa xal wuxuu sameeyay sabir isagoo waraa ku kacsan yahay war Manchester xal waa ku burreen baan ku leeyahay macna nimankiyo dagaal adag bay ku qaadeen waliba marba xalay maxamed saalax iyo ninka la yiraahdo bruno is qabteen markii maxamed uu gool ku dhaliyay ayuu bruno kubad ku dhigay kubada si aan goolka looga daba keenin maxamed isagoo is qabteen maxamedna wuxuu sidoo ku noqday nin kaliya liverpool u ciyaara taariikhda uu 11 gool ka dhaliyay waba kooxdu ugu jecel ee man united markaad ogtay xalay manchester inay ka dhibca badan tahay iminku liverpool ya waad ogtay manchester ka soo baxday booskii 20aad oo ay sidaas u ciyaareen xalay wadareed qatarta badan xalay dhigeen balas xusuuso waxay la wareegeen oo ay xalay garoon ku soo bandhigeen casemiro maalmaha soo aadan manchester madax degsiin gali doonta ayaa loo maleynayaayo waxa weeyaan casemiro oo si dhiman wuxuu rumad qara casemiro uu ugu ficnaanayd uu ciyaarti xalinaan ciyaaro laakiin maan awoodin buulay sax heshiiskiisa wala dhameeyay laakiin fiisaha arimis kala baan la xalin iyo tijaabadiisi laakiin isbuuc dambe ayuu soo holgali doonaayo isbuuc dambe gambar ay leedahay manchester gambar weyn ay leedahay yaa marka waa kaayo waliba ninkan waxaan amada ku tuuray fabinho mugtadadka qaar way mucaaradi karaan oo cidhi karaan casemiro muxuu yaqaanan soomaali waa taqaan rag sicilisa ku dheer rag qofku rag sicilisa ku dheeraad maaha waa laga gudbi xilay ka ninku hadduu laacib yimada lagu tuuraa bal fifa biyo oo liverpool ciyaar wuxuu leeyahay dabcan buu leeyahay xisxi fiican buu noqon doonaa wuxuu manchester united ninka liraado casemiro leeyahay waxaan kala soo ciyaar u leeyahay ninka ka xulka wadankayga iyo real madrid bi baan kala soo ciyaari buu leeyahay ya mid kale dabcan wuxuu leeyahay manchester wuxuu u noqon doonaa casemiro xisxi aad u fiican casemiro waa nin akhli badan buu leeyahay oo aad u fiican waa nin kubada cirka ku fiican sidoo kale wuxuu leeyahay kuma adkaan doonto leeyahay inuu la qabsado ciyaaraha kubada cagta premier league hor uu shaqadiisa ka cabaya wuxuu kula difaacay ninka iska garab ciyaari doonan fred iyo casemiro wuxuu leeyahay marka iska garab ciyaarayaan brazil looma dhawaa karo hal ciyaar bisba weligood guldar la kulmeen marka iyaga la filayay naxda kuma yimid kood ciyaari doonano waxaan u leeyahay ninkan waxaan la yaabana u leeyahay sababta ay maalin kasta u cambaareynayaan buu kuwa kan ninka freda ya فرد حتى ودي فاعي نيكال رادو فابينيو او واوود براسيل موقتاي وليبا تينهاك ايا كقابصدي سببتي حالي اوسان او عيار سينكيت كان اوغوصو بلاودي ماغوايو كابتانكي اي رونالدو كبيركي يا وحال وحول لاي كما حال لاي اريكا ينان مقعو دا سو شيخادو مر ربو ويري معنا بلسي مركو دي جاني سيري دونان بولاي بلسي انقو وليب عيارتوي ايا نوردمان سوق وليب وفرويا بولاي رونتي ma aan ciyaartoy in iska soo xabsad doono laakiin tay ayaan ku qaadanaynaa wiil leeyahay ciyaartoga marka waa kaayo ninkii Ten Hag xalay uu qabtay waliba nin la yiraahdo Gakpo ayaa la sheegay in uu isu diyaarinayo inuu aqbalo ugu dambeyntii ku birida kooxda Manchester United maalmaha soo aadan Gakpo wakiiladiisu ayaa sugaya arinka Antony na wali waxa laga marka hadii Antony ku guldareystaan Gakpo ayaa qaadanayna isla ninka xariifa balse Antony arkiisa ba gabagabo muuqanayba Antony todobaadkan uu diiday inuu la tababarto kooxdiisa Ajax haddana uu diiday inuu ciyaaro haddana xal wuxuu sameeyay qishka la weyn wuxuu soo bandhigay isagoo daawanaya ciyaartii Manchester ay ka badinaysay Liverpool waxaasna waxa ku cadeynayaan Antony inuu soo socdo Redivillo marba hadduu Antony imaanayo Gakpo waa iska dhaafi doonaa balse Gakpo waa plan B haddii ninkan 18 milyan lagu rabo ay heli kari waayay maayada balse wuxuu muuqanaysaa inay heli karaan marka Antony waxa la arkay xal isagoo ciyaartii laba halka ku dhamaanaysay inuu la daawanayo walaalkiis Emerson Santos ayaana bartii soo dhigay qoraalka kan yaani iyo daawanay ciyaarta tano jameerta maynaad waxay aaminin in ninkan uu u ciyaari doono Red Devil mid kale Liverpool bandhigoodii xalay waxa ku tilmaamay Jamie Carragher inaan uunan ahaa mid aan la cafin karin mid kale wuxuu sheegay Liverpool inuu Red xal u ahayn ciyaartii maynaad ay la ciyaareysay wuxuuna sheegay in Liverpool shii imi ku ciyaareysa ay ma taqaana runtii million miles yaani waxay u leeyahay Man City aad bay kaga dambeeyaan buu leeyahay Liverpool yaani Liverpool shan hadda arkaysu leeyahay ee Man City aan arkisma ba gaari karaan buu leeyahay macna million mile wada dheer ba inoo dhaxaysu leeyahay talaabo badan ba noo dhaxaysu leeyahay nimanka City inaan gaari karno marka Jamie wuxuu leeyahay xalay marada ka dhacday Liverpool Redmond maan waheen buu derbiga in si fiican u ciyaaraan bandhigoodan lama cafi karin Cityna ma gaari karaan buu leeyahay imi Liverpool wuxuu ku jirtaa booska 16aad ee Premier League Arsenal ka maxaa la ciibubaya ardada sanadka wada rasana ya dadka qarna madaxdooda deganba oo Arsenal ku qoreyso mid kale tobar Liverpool Klopp wuxuu sheegay ya natiijadii xalay inaanu ahayn mid la aqbali karo wuxuu tobar u sheegay gabi ahaanba ya ciyaartii xalay inaanu ku faraxsanayn wuxuu sheegay in ahayd natiijo aad looga niyad jabo sidoo kale wuxuu ka gaabsaday dagaalkii ay isku qaadeen Van Dijk James Miller
waxaan arkay Van Dijk oo lagu qeylinayo Milner ku qeylinayo dhahay war maad kubad hor u soo raacid mar iska taagan tahay inaad ka baqayso in kubada lagu maro baad ma iska taagan tahay Van Dijk fugambis ku cabsada moogtahay waxaas wax kaaga dhigaya marka odag iyo xali kaaba ku kacayo taana waa taa xilli Jamie Carragher uu sidoo kale yaani weerar ku qaaday Van Dijk uu leeyahay uu difaaci kara kubada Jadon Sancho haduu hor u bixi lahaa marka Van Dijk xal isaguna marada ka dhacday mid kale hadaanu qaybaha kubada cagti kale ibsigu ciyaartoogu aan waadno maalinka waxaa kamid ah runtii AC Milan waxaa la sheegay in mataqaana ay doonatay ciyaartooga baqdo Jean Onana heshiis shaqsiyeed la gaareen ninkan ayaa badal u noqon doona ciyaartooga Frank Kessie mid kale Barcelona ninkay raadinaysay Bernardo Silva Man City madaxdu waxay ku dhawaaqeen markale in Bernardo si joogi doono kooxda Man City oo aanu iib ahayn marka Bernardo waxa la filayaa in halka si joogi doono mid kale waxa jiri doonta isbuucaan ciyaar u dhaxaysa Man City iyo kooxda kubada cagta ee Barcelona ayaa jiri doonto waa kulan yaani wax aruurin ah oo ay labada dhinac ay ciyaari doonaan marka dad ayaa u maleynayay in Bernardo uu kulankaaba u ciyaari doono kooxda kubada cagta Barcelona laakiin waa laga diiday waa maalinta bari habeenka dambe ayaa la ciyaarayay Barcelona sida ay ciyaari doonaan ciyaar wax aruurin ah marka waxay taagan yihiin Bernardo innaga ayuu ino joogi doonaa iyo halka mari doono mid kale Juventus oo la xirinayay Memphis Depay ayaa xaqiijiyay in ay la wareegayaan ciyaartooga ka waxaan warka qishay Paul Nedved oo ah madaxweyne ku xigeenka ajuusta wuxuu yiri ha Memphis waa mid ka mid ah ciyaartooga liiska inoogu jira yaa rag badan baan suuqa ka doonina Depay wuxuu ciyaari karaa weerar ka dhexe sidoo kale wuxuu ciyaari karaa garabka marka waxay mid aan muujinaysa Juventus in Depay ka qaadan doonaan kooxda Barcelona Barcelona ku khasban tahay in ciyaartooy badan kooxda ay ka saaraan malmaha soo aadan oo uu ku jiro Frankie Aubameyang iyo kuwa kale waxaan imiku bala sheegayaa Beric Aubameyang in Chelsea ku kalsoon tahay in ay la wareegayaan waxaan Aubameyang ku qaadanayaan lacag dhan 20 milyan Chelsea aad bay ugu rooday ciyaartooga waliba isbuuc dambe kale isbuuc ciyaartooga xirmay jir saddex saax ay sameyn doonta ugu horeey Aubameyang sidoo kale waxa shiska qayb ka noqon doona Alonso Barca xageeda mari doona Fofana iyo ciyaartooga Gordon ayaa in liiska ku jira baa leeyahay oo ayuu halka mari doona xitaa Ziyech ayaa la filayaa inuu Chelsea ka tagi doono baa leeyahay runtii oo aan ku faraxsanayn boos joogta la aan talka ka haysta waxana Abdullahi Ziyech oo ah walaalka ninka kan uu muujiyay qishka bixiyay inuu ninkan dib ugu laaban doono kooxda kubada cagta Ajax halkaas oo yaani ahayd meeshii uu ku wacdareeyay marka post la soo dhigay oo muujinay ninka halka ku laaban karo ayuu walaalkii link yaani lay gareeyo marka kuma faraxsan ninka booska Chelsea ka haysto ee aadka u yar Chelsea wuxuu yimaaday 2020kii wuxuu ku yimaaday 36 milyan wuxuu u dhaliyay kooxda 14 gool 84 ciyaar kooxda u ciyaaray Ajax bay halkii uu isagu ku dhaliyay 49 gool 81 gool uu caawiyay 165 ciyaar Moroccanku ayaa ah ninka ay jecel yihiin kuwa ka marka waxa la leeyahay maadaama raxiin kuwa kale yimaadeen ninka halka uu baxsan doona xilli xitaa la sheegay Alvaro Morata in uu u yahay Chelsea ciyaartoo kale oo ay suuqa ka doonayaan oo ay la wareegi karaan intaanu kale isku ciyaartoo xirbin haddii Chelsea ka baxana xitaa waxa la sheegay Thomas Tuchel in dacwo lagu soo oogay dacwadaas oo ah markuu cambaareeyay garsooraha ciyaartii Tottenham Antonio Tyler oo ku cambaari wuxuu yiri haduu ciyaarta garsooraha kale garsoori lahaa waanu badin lahayn waxa fiicnaan lahayd ruu ciyaarta inaanu ninka mar dambe ciyaarin aanu garsoori buuri marka xirir kubada cagta FA ayaa ninka dacwo ku soo oogay waxana la filayaa in kale ganaaxi karo Tottenhamna waxa la sheegay in doonaysa ciyaartooga Danny James oo Antonio Conte wuxuu doonayaa baa leeyahay ciyaartoy uu ku bedesho falowka Bayern Gil marka kaas oo runtii yaani la qabsan kari waayo ciyaaraha kan Antonio ba ninka doodi baa leeyahay xitaa ciyaartoygii kooxda Chelsea Palmieri ayaa la sheegay maanta inuu jawaab cad u mari doono kooxda kubada cagta maxaa jiraa West Ham oo runtii aanu ciyaarna marna aanu badin marka kaan halka buu marayaa ninkii maani ahaa Liverpool ay u dhibaatoonaysana nolol fiican buu ku qaadanayaa wadanka Germany isagoo 2 gool toddobaadkan dhaliyay ciyaar 7 gool ku dhamaatay ayaa xitaa wuxuu dhaliyay rigoorihiisi ugu horeeyay mar wax laga weydiiyay la yiri wariyaha maano rigoorahaad ugu horeeyay baa dhalisay maadaama ninkii kanu yaani maadaama ninkii weligii aan wax rigoor ku dhalin Premier League ninkii waa in khataata buugtay maani waa ninkii rigoor aan dhalin haddana goolashiisu iska badnaayeen wuxuu sheegay ciyaartoygu aad ugu faraxsanaa in rigoor intuu qaatalka ka dhili waxaan rajaynayaa wari in aan rigooroy kala badan dhaliyo sidoo kale wuxuu ku shitilmaamay natiijadii 7 gool inay ahayd mid aad ugu farxay Blondoska ayaa baxay problema jiro Bayern Munich wali goolashiiba farinayaan wuxuu hadda si maraya goolkiisa saddexaad tan markii Liverpool ka soo tagay maani marka cumadiisu waa lahayd sarlaahayo maani markuu shaqaleynayna Liverpool wali waxay ku jirtaa aan oo yalbaabkii xiro maalmo xun bay nimankii marayaan war saaxiib yar ciyaari waa naga intaa nabadgelyo.